xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka wadani yuunis axmed yuunis oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ayaa ka hadlay dhalinyaro toddobaadkii lasoo dhaafay fadqalalaasay iyo dhibaato ku haysay shacabka somalilan kuwaasi oo la sheegay barhkood inay xadeen gawaadheen halka qaar kalena ay dhibaato u geysteen masjid lagu cibaadaysto yuunis axmed yuunis oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda somalilan ku eedeeyey inay qorsho aanay u samaynin dhalinyarada somalilan taasi oo uu sheegay inay sabab u tahay dhibaatada ay u geysanayaan dhalinyartu shacabka somalilan yuunis axmed yuunis xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa fariin u diray dhalinyarada isagoo ugu baaqay inay joojiyaan dhibaatada ay u geysanayaan dadkooda dabaad baa ugu xun horta mar koowaad arrinka nabadgelyada wax yeelaya ee dhalinyaradu ku kacayso hadday noqoto kuwa gawaadhida boobaya hadday noqoto kuwa moobilada boobaya hadday noqoto kuwa masaajidda boobaya ee masaajidii ilaahay gelaya waxay sheegaysaa un maalinba maalinta ka dambaysay dee in dhalinyaradii ay dhib geysanayaan taasna waxaa keenaya qorsho la-aanta xukuumadda in badan markaanlaan dhalinyarada qorshayaal haloo sameeyo haloo jiheedo marka waa xoog dihan haddii xooggaa qorsho loo sameyn waayo xooggooda meel kale oon wanaagsanin bay gelinayaan marka aad iyo aad baa uga xunnaa in dhalinyaradii somalilan ay dadkoodii iyo dalkoodii dhib ku hayaan intooda xun intooda badan ma xuma intooda xun ee waxaa wada waa in hadday xishoon waayaan sharcigu qabtaa marka aad baan ugu xunnay xisbi ahaan inaan xukuumadda maanta joogta ayna qorsho u samayn dhalinyarada somalilan dhalinyarada waxaa looga baahan yahay in qorsho loo sameeyo oo hadday ciyaaraha noqoto hadday waxbarashada noqoto hadday isdhexgalka loo sameeyo nidaam in loo sameeyo dhalinyarada oo lagu jiheeyo weeye waxaa dhibta lagu joojin karaa xoogna laguma joojin karo xabadna laguma joojin karo xadhigna laguma joojin karo marka qorsho xumo weeyaan marka taana waxaa ka mas-uula wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa ahayd inay xukuumadda iyadoo ga wakiila dhalinyarade inay ka jeediso maamulka markaa jooga dhalinyarada ay qorsho u samayso marka annagu horena waan u sheegnay haddeerna waan u sheegaynaa dhalinyaradu ma khaldana ee maamulka markaa jooga baa qorshaha ula yimaado unbay dhalinyaradu eegtaa marka xukuumadda maanta joogtaa haddii qorsho fiican la timaado ay cusub tahay muddo 8 bilood madaxa la sii gelaysaa weli waqtiba haystaan hadday qorsho fiican ula yimaadaan dhalinyaradii qaranku fiicnaanaya haddii ay sidoodii hore xisbigii kulmiye unba dee dalka jooge sidoodii u daawadaan masaajid baa tidhiye waxay soo gelayaan in xaafadaha iyo hooyooyinku joogaan hurdaan inay intay u dhacaan maalinta cad ka kaxaystaan caruurta iyo dhaqaalaha iyo alaabta ka qaataan marka waa qorsho xumo qorshaa loo baahan yahay dhalinyarada in qorsho loo sameeya loo baahan yahay dadka aqoonta u leh horumarka dhalinyarada in lala tashado loo baahan yahay cumuuman qorshi unbaa xukuumadda loogu baahan yahay inta samaha jecel baa ka badan inta xumaha jecel ee dhalinyarada somalilan inta xumaha jecelle xoogga loo jeedo inta samaha jecelle intaa samaha ku taagan yihiin qorshaha loo sameeyo haddii kale samaha jeclaan maayaane 4-18 intaa xumaan ayaa xumaynaysee baruur baa baruuriya qurmisaa la yidhiye halaga qabto inta badan baa ka wanaagsan inta xune marka anugu waxaanu aragnaa un qorshe alaalo qorshe xukuumaddu leedahay oo dhalinyarada ku saabsan inaanu jirin walaal daa anugu talada ma hayno anugu xisbi mucaarad baanu nahay mucaaradku waa toosiyaa xukuumadda annagu mandate ma haysano inaan wax fulino xisbiyada mucaaradku waxay toosiyaan inay qaranka u joogaan wixii maamulku khaldo inay ku toosiyaan ku ilaaliyaan wixii wanaajiyaan inay ku bogaadiyaan waa axmed ibraahim maxamuud axmed saki samnews tv hargeysa